Gabadh Soomaali ah ayaa ku geeriyootay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Mahaa Cumar Ibraahin ayaa geeriyootay kadib markii ay ka soo dhacday Dabaqa lixaad. Dabaqaasi lixaad oo ay degganayd oo ahaa hooy loogu talagalay ardayda oo ay ka degganayd gabadhani. Haddaba maxay tahay sababta gabadhani ay Dabaqa isaga soo tuurtay? Ma iyadaa iska soo tuurtay mise waa laga soo tuuray? Warbixin ku saabsan gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadayna. Ha yeeshee daawada intaynan barnaamijka ugu gudagelin, rukumo subscribe saar channelkan, muuqaalkana laygare, ku soo dhawaada barnaamijka. Daawada caafimaad darro qanjirka xiniinyaha ma la ildaran tahay? Ma doonaysaa mise ka fikiraysaa inaad qasho? Fadlan jooji qaliinka aad rabto. Shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Mareykanka ayaa soo saartay daawadii qanjirka oo kompleeta, taasoo aad 3 bilood isticmaalayso. Waa gabadh Soomaali ah, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa ku geeriyootay magaalada Istanbul ee dalweynaha Turkiga. Gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Mahaa Umar Ibraahin ayaa geeriyootay kadib markii ay ka soo dhacday Dabaqa lixaad hooy loogu talagalay ardayda oo ay ka deganayd gabadhani. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Booliiska oo goobta gaaray ayaan weli xaqiijin in gabadhu si iskeeda isku soo tuurtay iyo in ay si kale wax u dhaceen. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Mahaa Cumar Ibraahin, waxa ayna degganayd magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Da'deeda gabadhan waxaa lagu sheegay inay tahay 24 jir, waxayna wax ka baranaysay dalka Turkiga, gaar ahaan jaamacad lagu magacaabo Sabahatin Zaim, iyadoo dhiganaysay kulliyadda cilmu nafsiga ee magaalada Istanbul. Gabadhani muddo sannado ah ayay ku noolayd dalkaasi Turkiga, balse Soomaalida asxaabteeda ahayd, gaar ahaan gabadhii ugu dhoweyd, ayaa waxay sheegtay in gabadhan muddooyinka u dambeeyey uu ku furaa buuq iyo stress. Arday badana oo ay waxda dhigtaan uu khilaafu kala dhexeeyey oo ay Dabaqaasi ay wada deganaayeen. Ilaa hadda lama oga sababta gabadhaasi Dabaqa ka soo tuurtay, inay iyadu iska soo tuurtay stresskaas iyo mushaakilkaas ku furaa darteed, iyo in ardaydii halkaasi la deganay ay ka soo tuureen Dabaqan. Gabadhan ayaa geeriyootay, weli lama aasin, waxayna ku jirtaa talaakada qaboojiya, waxaana laga yaabaa ilaa inta booliisku ay baaritaanka soo dhammaystirayaan saacadaha soo socda oo ay xaqiijin doonaan in la soo tuuray iyo in iyada soo tuusay. Booliisku waxay sheegeen inaan la aasi doonin. Hataa warbixinta gabadhan ayaanu isha ku haynaa, annagoo idiin soo gudbin doonana saacadaha soo socda. Hadda kiiskan gabadha meesha uu saldhigto, si aad nola socoto una socoto kiiska gabadhan, fadlan subscribe saar muuqaalkana lay garayso. Wax badan ugu ogaano waxaan la xiriirnay walaashan Farax. Khadka taleefanka ayay si toosa ugu jirtaa. Farax, marka hore soo dhawo walaal. Waa duwahay Maxamed. Bal inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u raxmado, waxaana soo gaartay gabar Soomaaliyeed in Dabaq ay kasoo dhacday ama iyadu issoo tuurtay gudaha wadanka Turkiga. Bal arrinkaasi maxaad kala socotaa Farxay? Maxamed, ilaahay u naxariisto, ilaahay jannada ka waraabiye gabar ardaya aheyd oo dhallinyaro ah 24 jir ah, sida akhbaarta ku maqalnay, oo magaceedan uu yahay Mahaa Ibraahim Cumar. Mahaa waxay dhiganaysay jaamacad oo private ah oo Istanbul ku taala, sidoo kale waxay dhiganayday Dhimatay ama saakin jaamica ama yurta sa u taqaaniin oo si qaas ah asigana oo dowlad ahayn oo private ah ay dhiganayday. Gabadhii sida akhbaarta ka maqalnay, anika shaqsa ahaan aqoon uma lihi, bis akhbaarta sida ka maqalnay runti waa wax laga argagaxo, waa wax aad iyo aad loogu xumaado. Yacni gabadh markay soo dhacday dada arkay oo booliiska u wacayay iyo maxaa la dhahay ambulaanska iyo wixii u waceen, gabadhi bir taagtaagan sida ganjeelad camal taagtaagan oo kale soo dhacday sida caadiga Dabaq lixaaday degneeday, bis video la helay waxaa la arkay ayadoo wiishka raacaysa oo kale oo Dabaq lixaad ku degtay. Laakiin sutuuxa kor qeyb oo taraaska ay kasoo dhacday, sutuuxa kor qaabkay u kortay, qaabkay kasoo dhacday maliga soo rid, ilaa had wax uguma lahan. Marka Dabaq waa imise Dabaq, marka waa imise Dabaq kasoo dhacday?
سيد عادي إذا طبق لحاله دقنين لكن مش أوصر يس يعني هاد إنت هتضخ وين مديه كري لكن تراسك يقصود عادي يعني صرت مش أوصر يس واي سطوح مش أوصر يس واي سيد أقلن وحكي وسكر دعدي بيرو تاك تاجن أو سيد الجنجال العمل بيره تاك تاجن حتى أول قبحين واي قبل وحين نقط إن بيره هلا جرى أيو أيضا مش أكون في إيسو أو أيضا ساس أي أمبولاس كإنه لصار مفهمتي فرنسي إلى حد واضح أرجع حبذا هاد سان أقول هذا لو حتارونتي أنا دنا قريرو يعني قف دعدوين كانوا أو كان عمتباتوين كصومالي ذي دلني رأرضية هذا مكش عبان وحلوجي سنة عاد وسوبذن وين ضط بذن أو كهاد لام واحد هن مالها وح كسوالة جاء مسا وحي والسك دوجدوجا والسك دوالا ما أقان قف كصومالي أقيم مالها نمية أو ما أنت قف هذا وح كور عن حقوقه الأدوة ذكره مالها نمية ووح عاد وحن يعني رونت وح عاد عاد وحن dowlad nimada marka la fiiriyo aabnimada iyo hooynimada xitaa yani way ka weyn tahay laakiin anaga maanta Soomaali ahaan xuquuqdeena iyo hadii maanta aan ka farax ahaan runt waa cabsano yani hadii maanta kaliya dawada soo wax igaar oo cideedan wax iga ogeeyeen yani wax aad u xun badan hadii gabadhaan xitaa had ilaaha u naxariiste oo hada dhimatay ma hay hooyadeed aabaheed ma geeyeen familkeeda ma ka warheen xitaa ma ogna yani qofkas inta joog qofka kal wax iska warheey ma oga markay masiibo dhacdo kala yara maqla kadibna wixii waalada daboola meesha ku dhamaanay hadii gabadhaan maxaa ka dambeeyay inay hadii noqoto inay isoo tuurto maxaa ka dambeeyay inaa la baaro way hadii la soo tuuray in kiiskan si fiican inaa la baaro way laakiin hadii way soo dhacday sa ku soo dhacday gabadhaan waa gabadh lawaatan afar jir oo psychological dhiganeysay sa ku noqotay yani baaritaan fiican inaa la sameeyay arintan barna laga aamusin safaarad ahaan ika Soomaali aan qofka soo waajiba ka saaran farxay hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa inay jiraan dhibaatooyin Soomaalidu ku haysto wadankaas oo laga gaabsanayo oo ay ka aamusayaan dadka Soomaalidu masuulka ugu ah ee jooga wadanka Turkiga sida safaarada runtii wadankan dhibaatooyin badan aad dhacday sida hor oo kalmaan sida Soomaalida ajaanib kale ku soo batee markasta mushaakil badan aan maqla intaas dhan yar dib loo geystaa la maqla dalan yar oo ay waxtaa dambaleen la xir waxyaal badan la arkaa laakiin xuquuqda Soomaalida ka dooda ama maanta oo garab taagan iyo waxaas ma la arko ma la maqlo Soomaalida dhibaato loo geysa ayaga la meesho lagu waa rafaad yani ma khaan walaa yani ciilan ku qabanay infanta Soomaali ahaan waxa dareemaysa inaadan dad lahayn oo kale inaadan dowlad lahayn oo kale ma ogi yani intaas dalan yar ku rafaad yani hada runtii waa hadal ah ciil dartiis cunaha ay kala go'san waxa sheeg wax kala maqaan qoraalkaaga maad inta lagu dhawaad dhibaateena wax ma sameeyay kartaa ali shicibaatay ama qof arday ah ma sameeyay kartaa waxa la raaqo qof adiga magac Soomaali ahan maanta ina qiimo leedahay tusina oo xaqaa uu ku doolay oo dabtaagan oo la hadlo taas runtii aadi aad ugu liidanay aadi aadna wax aadi aad ugu xumahay wax ani ka Soomaali ahan arday ah arday ahan ma sameeyay karna hadii anaga maanta dowladeena ee dadkeenii weebeenay ay ina garab taagneen oo ina anaga naga dambeeyay dad aan lahayn la tusineen dhalinyarada way iska dhamaanayeen meel ka sii joogaan cid ka doodeysa ma lahan runt wax aad iyo aad u xun waay farax waan kula dareemayaa aad baan ugu xumahay ilmadaada intaan ka badan su'aalo inaan ku weydiin waan jecelaa laakiin waxaan kugu ixtiraamayaa kugu qiimeynayaa ilmadaada aad ayaan ugu xumahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan rajaynayaa Soomaalidu in Ilaahay u soo saaro dad u damqada aad aad u mahadsantahay waana ka xumahay in khayro intaan la eeg aad gaarto farax I'm very sorry markale aad aad u mahadsantahay adiga mudan insha Allah ina u yiraan gabadha ehelkeeda aan maqalno ama wixii ka dambeeyay ina ogaano qaabka kuurdeena ma ogna runtii ina Soomaalida inay ka soo hadlaan insha Allah mowduucaan oo laga aamusinin maxaa dhe gabadhaan wax ku dhici anaga noo dhici kara qof kale walaakeen adiga garid qof kasto qabsan kara yani mashaakil kaan ina dur ina la dhaho waartig ina waxaan joog ina la dhah laga hadlo adiga markaas iska dhiga tiro dhalinyarada ku sii dhamaanuso runtii wax aad iyo aad loogu xumaado wa ma san tahay farax insha Allah wa hay akhbar insha Allah wa kula soo xiriirina aad ayu ma san tahay insha Allah daawade sida daawaneysid farax janis umaran helin inaan su'aal weydiyo hadallada qiirada la ay ku hadlaysa daraadeed waxaan go'aansaday inaan iyada dhageysto oo aan waxa ay inoo sheegayso ka dhageysano hadii ay yihiin kuwa nagu filan oo naga kaafinayo warbixinta aan dooneyno inaan ka ogaano gabadha walaasheena dabaqa ka soo dhacday xaaladda
markii ay soo dhacday halka ay ku dhacday iyo sida loo bixiyeena xitaa Soomaalida iska daayay ay ka argagixeen shacabka wadanka Turkiga gurigeed ma dhicin ayaa la yiri dhibaato noocaan oo kala inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan idinkuna idin ka raali gelinayaa in aanan wax su'aalo weydiinin ama aan ka gaabsaday inaan su'aalo weydiiyo Faarax walaashen oo ah gabar Soomaaliyeed wadankaas ku dhaqan markaan arkay dareenka sida ay u hadlayso oo ilmeynaysa markay hadlayso anigu wiisiin waaya damiirka inaan su'aal weydiiyo laakiin insha Allah barnaamijka soo socdo iyo dabagal baaxad weyn ayaan ku sameyn doonaa arrinkan kadibna waan idiin soo tabi doonaa insha Allah hadalkeeda sida ka muuqday Farax safaaradda dawladda Soomaaliya ee wadanka Turkiga waxyaabo badan oo wadankaasi ka dhacay waxba way ka qaban weyn sababtoo ah haddii ay safaaradda garab ka haysan lahaayeen ama shacabka garab ka haysan lahaayeen safaaradda Soomaalida dhibaatooyinka Soomaalida halka kula dhaco kuma uusan dhacayn waa sax way jiraan dad Soomaaliyeed oo aad u fara badan oo dhibaatooyin sameeyo gudaha waddankaas balwado iyo waxyaabo la mid ah shaqo ka dhigtay way jiraan laakiin kuwaasi sharciga qabto waa la xiro dambiyo ayaa lagu soo ogey kuwa dhibanayaasha maxaa dhibkooda wax looga qaban waayo maya sababtoo ah Soomaaliya ma haysato dad u doodayo dal iyo dibadba Soomaalidu ma haystaan dad u doodayaan qof walbo wax soo gaaro 3 days idaacadaha laga qalqaylinaya maalmihii koowaad ama qofka ugu mansabka sare ee maalmaha koowaad ee dibadbaxyo loo sameynaya kadibna adigu ma aragtid adigu ma maqashid bal caawa ma idin tiriyaa 100 qofood oo agteena manaasid aad u sare ka lahaa oo diinta ahaa oo culimada ay ahaa ee caafimaadka oo ahaa madaxda oo ahaa cuqaasha oo ahaa nabadoonada 100 qofood ma idin tiriyaa oo maalin walba la dhoosid waxba laga qabanaya 3 maalmood kadibna la ilowo ma idin tiriyaa maya because you know adigan idaawanayo waad ogtahay waad ogtahay 100 iyo ka badan ayaad ogtahay wax lagama qabto adiga hadaad dimatid oo xataa wasiirka Soomaaliya 3 biriyaya leeyahay gudiya loo saaray marka xigtana waa lagu ilowbay maxaa ka filaysa marka qof wadan kale jooga Turkiga jooga kale Soomaaliya jooga wadamadan kale maxaa ka filaysa in wax loo qabto no sababto ah dadkii wadanka jooga ayaga wax qabsala kuwa dibadda joogana waxba uma qabanayaan hadii laydin tuso muuqaalka gabadha marka ay kasoo dhacday dabaqa meesha ay ku dhacday wallahi qof jiifanayo caawa male waan dabagalayna barnaamijkan waxaan idin soo gudbin doonaa xaqiiqada dhabta ah sida ay wax u dhaceen gabadhan 24 years jaamacad dhiganayso cilmiga maskaxda iyo caafimaadka wax ka baranayso maskaxdeeda in uu siiyo inay baxdo ay dabaq iska soo toorto casharkaas investigating ayaan ku sameynayaa waan idin soo gudbinayaa insha Allah muuqaalkan inta ayaan ku simayaa asalaamu calaykum